انت واح لو دبات هيو ما وينينو وحاجة عمها نقا قبنا يا شرعي شرعي هادان هينا شرعي نباهنا قفت شرعي ويستنا شنتيرا ايي عليكستا ميت كيغنا هو هي لغا سو غربخو لبا بلود اشكت سدخ بلود ان فرنجيرك او يغو جرا حدان لغا سو بخن حدان مانتا عداله وان بري ساقدان ورك وا اسبدلايا الله نحرسته ديغانكا جزيره وها لغو ديلاي وين لغو مغاعابيه عبد الله نور افرح او كمغا ديره با ديره وها لا تلمامي ان او ديلاي اسكري كاتيرسن عيدمدا دولدا فدرالكا ا سوماليا غار اهان بوليسيا ميليتاري اهلدا مرحومكا او لا هادلي ورباهينتا ايا وها اي شيغان ان ويلكودا لو ديلاي شي حق دره اه isla markaana dawladda federaalka Soomaaliya ay cadaalad ugu fadhiyaan meedkiisana uu ku jiro filinjeer sida ay sheegeen waa kuwan qaar kamid ah ehelada marxuumka oo warbaahinta la hadlay arin dhacday oo dhacda ah oo ka dhacday eelhuur iyo maareeyay hadiyada jasiira dhexdeeda oo hadiyada ku rooyay wiil laga dilay wiil kale cid dishay iyaan hadiyada ku rooyay loo imaanin waxaan aad iyo aad ugu sheegaynaa waadaan ismaan nimanka la yiraahdo laga dilay wiilkaas waxa la yiraahdo ninka dilay waxa la yiraahdo ciilma cali yusufay nabadoonkiisa waxa la yiraahdo abdulla umar baa la yiraahdo waxaan u sheegaynaa waadaan ismaan in wiilkaas ugu jiro filinjeer ugu jiro annagoo ina yaqaaniin oo degmada isla degan oo deegaanka isla degan inay wiilkay naga dileen iyo loo imaan waayaan oo nala duugu waayaan aad iyo aad ay nagu xunnahay deegaankana waa isla joogna waana isla joogi doonaa marka waxaan codsanaynaa inay nala yimaado oo wiilkaas wacdaan ismaan uusan nala duugo waa sugaynaa sidaasaan codsanaynaa waxaan ka cabanaynaa nin la yiraahdo cilmi cali yuusufey oo baadil koonbaynayo haddana nagu dilay baadil nooga dilay wiil nabadoonkaynina ku heesto baadil ku xiray baadil haddii wuxuuna nagula hadlay nabadoonkeena waxaa la soo dayahaa haddaad arrintan dhammaysiin oo dhiiggiina cafisiin dowladda madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha gobolka mas-uuliyiinta qarankoo idil waxaan ka codsanaynaa inaan cadaalad helno waxaan nahay dad la xaqiray sharcigaana gacanaha naga qabanaya maahane shaqsiga saas na iyalaahu nagama adko waxaan doonaynaa dowladdu inay na kala badbaadiso ambay isku kayna fasaxdo waxaan ka cabanaynaa wiil ila dhashay oo lagu magacaabo cabdullaahi nuur cirfax oo si gardaraa loogu dilay deegaanka jasiiro gaar ahaan ceelhuur dalcadda daa'uud yare anagu la dhashay hawshaas watay cilmi cali yuusufeyni la yidhaah oo ka dhashay wacdaan ismaan nabadoonkii nabadoon naga ahay na asaw u xiran yahay maydkuna firinjeerka asiga ayuu ugu jiraa cid nagala manaashaqootayna ma arag cid ninka la yidhaaho arrintaas ka socotana ma arag dhiiggeyniyaga naga maqan dowladda federaalka iyo inta dhambe mas-uuliyiina waxaan ka codsanaynaa si degdega inay arrintaas uga soo jawaabto kama xoog yarin dadka saas noo dhibaateyna kama xoog yarin inta wax lagu dhibaateeyo ma weynayno waxaa gacmaha naga qabanaya sharciga sharci haddaan helayno sharciyaan u baahanna qofkii sharci weysdana shanteera ayay adeegsataa intayan shanta tegin waxaan dowladda federaalka iyo intii maamula oo arrimahan quseeyaan waa tilmaamay meesha dhibku ka dhacay iyo ninka dhintay iyo cidda nagu haysata awoodda oo dhisanaysa dhulkaanyi naguna dhex dishay waagana dhismadu uga socoto maamul ay leedahay jasiiro waa la ogay waa koonfur galbeed madaxweynaha federaalka ra-iisul wasaaraha intii wax gasho waxaan ka codsaynaa arrintaas inay fariyiyaan madaxweynaha koonfur galbeed kulli intii wax gashaa waxaan rabnaa arrintaas inay soo farageliyaan shala dhacda ka dhacda ee saacan aan layska warsanin waana meeshay ka dhacday waa xawaaye nin la yidhaaho cilmi cali yuusufey marka si islaannimo hadday jirto oo dowladnimo jirtaaisaga dadka uma tabaryarin waana la yaqaanaa galab ahaan galabna igama maqnaa lahayn cunugeyga galab igama maqnaa lahayn haddaanan aanan sharciga aanan fiirayn marka nabadoonkiisi waa xiran yahay nabadoonkani sida ugu dhaqsida badan in laysoo deeyo maydkeygana waxa uu ahay laga soo garbaxo laba bilood aa sheegtay saddex bilood inay firinjeerka igu jira haddaan laga soo bixin haddaan maanta cadaaladu waana berri saacaddan warku waa isbedelayaa madaxweynaha
gudoomiyaha gobolka inta dawladda ah wax gasho waxaan ka codsanaynaa inay arintaas soo fargeliyaan dhigaynu ku baxay dhashiika dawladdu leedahayna kula dilay dad shakhsiyaaduna ay adeegsanaayeen dawladdu arintaas sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo fargelisaa rabnaa dhibanaanahay nabadoonkeena waa la xiray wax cidna soo daba kacda ma jirto cumar axmed arfax nabadoonki beesha waaye wiil la yidhaaho cabdullaahi nuur arfax maxamuud ayaa la dilay si gardaraaha lagu dilay nabadoonkiisii waa la xiray si dulmiyaha lagu xiray cumar axmed arfax gaal shiro waxaa la uhoydaa la yidhi qofna wax kama qabyo cabashaankarnahay maalin soon qaad waaye waxaan oraxda u taagannaha dulmi ma ahan haqaan naga maqan lama arag waxa ah dhiigaaga iyo dheeftaada aan isku bannaysaa lama arag waaye lama maqalyay dhalin dawladdu ha naga soo gaarto cadaaladaan u baahannahay ninka aan ka cabanayno niman ka cabsanayna maahan sharcigaa gacanta naga haaya waa nalan yaqaan daawuud niman samaannahay gaar ahaan qaybta ay roolaannahay wax nalan kama haysa karo zakariya axmed muuse t v-ga shabeelle muqdisho abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada